السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادة وانا اها خطبة صوغلي لا حول الله وحصا كل معي لا حول الله مركز سوق الشيد وصوع يا على العموم ان شاء الله انا ما يلبق صوت ان شاء الله وحن صوغلي حقا الشعب كغالي كاه تدك وناكسن قبت الصومالي وحال الى ريد بوتلان أنا وأنا أوريري قبيل فلان كل بوتنا وهل مانتا وحالي راها حتى أنا أوريري سومالاند كسو جيدا وبرعاك كسو جيدا وأني هبليان يا هرمارك قاعدين وحالي راها مدن مدى ما شاء الله أنا قد حيسا إلهي وحيريري جيدنا إن شاء الله إني بود لن هروسي سعطو إن شاء الله سنة كسو سعطا عم بسنة دا سو سعطنا إن شاء الله أنكو أرقنو حزبيو وحال يراها قرن يدو رشو إن شاء الله مستقبلهان وحال يراها فوج وانا آمي السنة إن شاء الله بود لان إني هرمر سي سعونيسو وانكو السلام يهيبو سودو سودو طبعا أيامها كلا وحانا قبرتين بالها لصرف وحيابها هي قبيالد لكن ما انت مالين قبيالد نماها ما انت هو مالين قرن ليراها بود لان وحالي راها هرمر قاري وانت هسوس النضوض ما شاء الله نبض لقون ولا برواق لقون ولا خير لقون ولا وحالي راها وان الأوغي هاي بوت لان سيوت لو أساسي وحيا هاي تهوغة صوماليا اني لسكو هايو هاو عرار بوير كربال دينا وراد لانو كربال دينا وعرار ماي بنت عثماني دات كوالوهم بلي حاسدها نقن وما نفرحد ويان markay Soomaaliland farxadeed leedahay waa in loo wara hanbaliyeeyaa maalinta Puntland leedahay waa in loo hanbaliyeeyaa maanta Jubaland leedahay waa in loo hanbaliyeeyaa maanta cid ka soo farxad ay leedahay waa maanta farxadooda waxa la yiraahdo loo hanbaliyeeyaa uqdada la iska saaraa maanta maalin uqdad ma aha ya xafladda Soomaaliland iyo maanta waxa la yiraahaa sanad guurada waxa la yiraahdaa Puntland waxa la yiraahaa وحويان ومال مهمة ومال مقدسة عدك الصبا وكو قسمية هاي هدو قبوية هاي هدو إشاقية هاي هدو هوية هاي هدو عدك الصبا تهاي وايو وحويان وأمات صوماليات وأمات انتاس الصندود من نفتي ذا يمال كيذا قشتي إني صوماليس كو هايسو حتى نبوت لان أنا تشرين ما أنت صومالي ما بالعرك لهين رنتان شاقنا نيو وحويان مرمرك كفتن كيو وحالي راه باله لا سرك فيو هذا لا سكتو توري تاسي وا غوني لكن مرك رنت لا هضليو تي وحويان وا مامدي ويان مامدي حفله دي ويان مانتا نعنا علي ملنا يا هذا ساقت هاي هذا هويته هذا عندك سرت هاي وين الصوت راه همبليو عقدته هلا اسك صارو يا ما وحن كهضينا توت سند وحالي 300 يو وحالي 4000 ishowan baalahan ka rafayna laakiin maalinta maaha maalin loo soo dhawaado amba la caytamo amba waxa la yiraahaa nacnac la keeno ya waana taa adnaan ka barta jiwayl ka barta qadiyaduna waa gooni waxa la yiraahaa farxaduna waa gooni marka farxad jirto waa la isku hanbaliyeenaya soo dhawaada tolkaygi qaali ya xididna waa nahaydee ya hadaa adigu adeer ninkaagan Soomaaliland joogta jooga hadaa adigu waana غير بوتنا كقبين ورا انا كقوا انا كقوا فرحد وفرحد يدي ويان نعل لا شداك نكيان يا ما حد يس تلع عريه ما انت يا ما حد يس تلع انت دي كريم لا حول وريا انا على شد شخصنا يا نعل دي قدايا يا مركا هو يعني لا هين دايو والله انا هرت اد ما نجعله والله غير بوتلان انا واسك كفتما waxa la yiraahaa anagu qadiyada waan ka hadalnaa laakiin waxa weeyaan maalinta farxadda ma hanta la iska jiro inika laftiina waxa weeyaan maalinta xafladda ay leeyeen reer Soomaaliland waa inoo hambaliyeysiin waa inoo calamadooda saartiin waa inoo soo dhaweysiin dad walaal waa maarnahay adeer mashaakil kan iyo waxyaabahan waa wax siyaasadeed la isku haysto muraha laakiin waxa la yiraahaa magacii ma aha inaan waxa la yiraahaa farxadahan iska jirno waxaana si kala fogeynaya waxa weeyaan oo ina si kala durkinaya weeyaan waxaana la isku qoreyn war hanbaliyo waa guul calan ba samaysatay dowlad ba samaysatay maamul ba samaysatay nabad ba samaysatay
haddaa lagugu hambaliy loo hambalin waayo yaa loo hambalinaya markaa yaa talabaad dee anigu lafteyda anaka maalin guura baan leenahay, bisha labaad baan leenahay. Maalinta waxaan rabnaa deynta sax dowlad ma lihin, waxaa la yidhaahaa meel calankan ka taagno weli waa la diidiya yaa waxaan doonaa cid aan riixno. Laakiin waxa weeyaan dee anaka maalintaheedaba waa inay reer Puntland kasoo qayb galaan. Marka waa waxa waa inaa waxaagii waxaa la yidhaahaa sii dhigataa dee ma aha inaa aad u soo istaagtiduun yaa waxaad doonaysaa masalan inaa gulmudug lagu ay la farxo maalinta ay maalinteeda leedahay. Waa ina reer gulmudug reer Puntland maanta ay u guntaan xagga ka hambalya basisko ay ka shaqeeyaan waa maalintii Puntland. Waa ina wanaag laga shaqeeyaa haddaa reer Soomaaliland doonaysid aad doonaysid Soomaalinta ku jira war guul Soomaaliland FIFA musabbixi dee waa ina waxay sii dhigataan haddana wixii iminka sii dhigan dee Britainna waxa la yidhaahaa cidna waxa ku dhigi mayso meelahan dee yaa. Marka waxa weeyaan adeer rayaal nabadda wax ka wanaagsan ma jirto, walaaltinimada wax ka wanaagsan ma jirto, muslimna waa nahay. Waxa weeyaan inaa isxaasidnana maaha, waxa weeyaan inaa ruta la isku sheego weeyaan. Inta caytamina waa caytamina. Shaakir ciise soo dhow soo dhow tawil cumar madaxweyne wallaahi niyo Shaakir adig iyo jiir iyo dhalinyartii iyo waxa la yidhaahaa injineer Amirio, thank you baan leeyahay. Anigu intay inku joogsiin anigu nin noo jawaabi maayo ininkay matala wallaahi thank you baan leeyahay. Sa hawsha wadiin waana dee maanta waxaad tusteen Soomaali dad ba oran jiray Soomaaliland dhalinyarteedu waa cunsuriyiin, Soomaaliland dhalinyarteedu waa sidaas, waa lagu cunsuriyaya. Waata maanta 15 dhalinyar ba u jawaabayana caski xuma oo waxaa la yidhaahaa wadiniga marinaya oo leh gabooye ma la taaban karo. Waxaa la rabaa Britain Puntland saas oo kale markuu cidna caydo cidna u timaado. Waxaa rabaa dhalinyarta Puntland intay soo hadlaan ay difaacaan gabooyaha gacan kaliya wax ma qaban karto. Gabooye keligii ma is difaaci karo, waa inay labada dhinacba waxaa la yidhaahaa laga wada shaqeeyaa. Ma fahamteen? Waa waxyaabaha ururka GYLA loo aasaasay inay dhalinyartu isla shaqeyso. Dee aad baan u faraxsanahay maanta anigu markaan arko tolkaygii reer Soomaaliland reer Burco iyagoo waxaa la yidhaahaa gabadhooda difaacaya. Thank you wallahi dad badan baa maanta yani siiseen sax waa sacaynaa. Xataa maanta haddaa difaacaysa alxamdulila dee Britain Soomaaliland waa rabaalaha laga rafayaa. Haddaan xaqayga waxaa la yidhaahaa doonayno xaquna waa gooni, inaan isdifaacnana waa gooni, inaan isku hino dhalinyarna waa gooni, inaan wax isla qabalna gooni. Mustaqbali waa mustaqbalkeena innaka odayaasha hadday wax qaseen maaha innakuna waxaa la yidhaahaa inaan jidkii odayaashaan ku socono. Virtual innaka madax ka noqonayna, innaka salaatiin noqonayna, innaka waxaa la yidhaahaa caruurtiin isla ciyaarayaan, innaka doonayna virtual wada wanaagsan taa furmo. Ma fahamtiin? Marka aad bay mahadsan yihiin dhalinyarta Soomaaliland madaxa ay saarantiin wallahi thank you baan leeyahay. Waayo dee ninkayga weyn baa soo geli lahaayo iminka xagga ka caytami lahaa magaasi dadka oranaya waar waxaan odayga gaboobay asaasiq ee caytamaya isaguna ma garaseen. Marka wallahi thank you baan leeyahay ilaahay daayo. Waa intaan rabnana, waa intaan anaku rabno annaka haddan dhalinyar gabooye aan nahay inaan walaalahayga iska wixii dulmi wada wixii cay wada wixii aflagaado wada inaan gacan bir ah aan ku qabano. Waayo maanta ma la joogo casrigii waxaa la yidhaahaa jaahiliga, jaamacadan kasoo baxnay, qur-aankii waan naqaanaa, xadiiskii waan naqaanaa, waxaa la yidhaahaa waan shahaadanaa, wixii qalada wixii sax waan garanaynaa. Waxa weeyaan wixii qaladkan intaan iska qabano inagoo wara gacan ah aanan laga dareemin. Qadiyadahana waa gooni, hadduu qofka xuquuqu doodayo, hadduu wax ka sheekeynayo, hada waa xaq qofka, xaq buu leeyahay inuu hadlo, inuu cambaareeyo, inuu ku tufo, inuu hadlo. Macnaheedu maaha anaguna anagu necebahay matalan Soomaaliland, anagu aan necebahay Puntland, anagu aan necebahay Soomaali weyn, anagu aan cid cuqdad aanu qabo. Laakiin waxa weeyaan inaa wixii la isku soo gaarsiiyo, inaa la wara hadal la furo. Ma fahamtiin? Waxaa la yidhaahaa ninkan Amir Khadar kaa blog baan saaray, yaa ku faahan war maanta waa maalin farxad adeer. Maanta Puntland baa iskale dadka xididkan ahaa ee qaaliga ahaa dadkii madaxdayda ahaa yaa ninkaygaa quruxda badan ee weli shabaab yaa yaa xataa xabad yaroo cirra ma iga muuqato. Waayo gabar yaroo reer Puntland baa qabaa adeer yaa, gabar yaroo reer Puntlanda ayaan qabaa yaa. Haddii kale beri hore baan odaygii weyn aqallaha gurgurin lahaa yaa. Cuntana maa lay sameeyeen, qada maa lay sameeyeen, xataa cabanada egsaya cambuurujiihiin yaa. War adeer haddaad guursanaysan gabdha reer Puntland baa laga guursadaa wallaahi yaa. Buuq ma laha,
gabdhahoodu qaylo ma laha, iscaayi mayso, nacnac kulayman mayso, xaqa zawj way taqaanaa, wadada saasay cid kastaba wadadoo marinaysaa, ninkeeda unbaa u cad bas iyo mustaqbalkiisa ya. Marka taa ogaada Puntland maasha allah gabdho wanaagsan wanaagsan bay leeyihiin wallahi, xaqiiqatan wallahi gacantan u taag heel way yaqaanaan wax kastaba ninkooda saasay ulaashadaan. Marka anigu dhalinyarto dhan waxaan ku oranayaa Soomaali jooga, war haddaad guursanaysiin dhinaca boosaaso iyo waxay kaalkacyo kaalkacyo iska ilaaliya mi dhinaca boosaaso qabta ya haddaad tagtid waxaa la yiraa kaalkacyo waa lagu cunaya, waxaa la yiraa khabarkaaga la keenaya ya. Marka waxaan leeyahay in yar baan soo galay inshaallah anigu iska baxayaa, waxaa la yiraahaa nimca kuwaara reer Puntland, ilaahay waxaan inaga baryaa horumar, ilaahay waxaan inaga baryaa madaxweynihiina diini, war ka dambeeya madaxweynihiina 8 sano siiya, 4 sanada ka daaya sheekada, ma fahanteen? Soomaali oo dhan baan anugu la hadlayaa, imika Soomaaliya dadka arkaysa horumarkii ku gaadhay, dimuqraadiyadii ku gaadhay, xisbiyadii ku gaadhay, waxa ku gaadhay, waxa ku gaadhay madaxweynaha yimaadaba 8 sanoba wadnahana ga fariista. Imika Muuse Handaraab san uga qaadna baan laanahay 8 dii buu rabaa isaguna ya. Marka 8 way fiican tahay, madaxweynihiina 8 sano siiya, 8 sano waxa la yiraa 4 sano anigu qadiyadaha mar kastoo ka hadlaa, 4 sano madaxweyne wax qabanaya ma jirto, 4 iyo 4 lagu daro ilaa iyo in dowlad wanaagsan noqoto sida Yurubiyan oo kale ay noqoto. Markaas la oran karaa madaxweyne 4 sano joogo iyo 3 sano joogo iyo 2 sano joogo, dowlada faqiira baa nahay, shirar waxyaabo badan baa la galaa, waxa wanaagsan ugu wanaagsan 8 sanadood ama 16 sanadood isku xiga inuu madaxweyneyaasha ay qabtaan maamulada, waxbay sameynayaan, waxbay dhisayaan, wallahi lacadiim xaqiiqa baan ka hadlayaa. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya maanta ay dib markastaba ay u noqotaa, madaxweynaha yimaada 4 sano unbaa loo dhiibayaa, 4taas sano marka dhammaato macasalaama. Marka waxaan leeyahay war diiniyow, 8 sano baan kugu bishaareeyey inaa araggaa caloosha kii firsitid, 8 sano aan anigu ku daawado, laakiin baa tahay dee diini wallahi akbar taageerahaagi baan ahay, taageerahaagi baan ahay, laakiin dee gabweyne yar xusuuso yaa dhalinyartii sacabka kuu timaysay, saa ku dadabay caraysay, sawiradi kula gelgeliyey, walahaa waxaa yidhaahaa diini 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 hay loobin cadlaha ka dhaaqan. Xataa maanta waxay gaaray herta ilaa iyo garkii baa lasoo marsanaya, waxaa la yidhaa calankii Puntland jacayl loo qabo, dee dadka fiiriyo wax sii yaa haa diini diini dee adala anugu af Soomaaliga ugu yaraa adagahay. Marka waxaa la yidhaa nimco kuwaara, ilaahay khayr hayna siiyo dadka qaxootiga inala joogana, ilaahay waxaa la yidhaa ajir hayna naga siiyo, wallaahi dad badan baa naga haysiin. Puntland waa dhulkii naxariista weeyaan, waa dhulkii waxaa la yidhaahaa maamada weeyaan, haddaanay jirin baa anigu waxaan aaminsanahay Soomaali beri kale kala yaaci lahayd, beri hore bay kala yaaci lahayd, allayaa mid kastaba meel qabsan lahaa, mid kastaba sidu doono samayn lahaa. Laakiin maasha allah ilaahay caqli buu ina siiyey, dad wanaagsan baa tihidiin, dad qalbi fiican baa tihidiin, maanta wayna ammaanaya, maanta waa maalintiini, waa farxaddiini, ma doona intay naga jiro iyo calaacil ni furo ya. Anigu waxaan xasuusanayaa madaxweynihii ugu horreeyey waxaa la yiraahdaa qadiyadan gabooye ka hadla oo si wanaagsan uga hadla oo xaflad u sameeya wuxuu ahaa waxaa la yiraahdaa Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas anigu sax beri waan ku yar tutufu jiray, laakiin waxaa la yiraahdaa gaalka tir xaqiisana sii. Ninkaas wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, gabooyaha laftiisa ee Puntland gabooye ka faa'iidi waayeen, chance badan buu siiyey inay soo baxaan, inay la shaqeeyaan, inay wax u qabtaan, odaygii wax u qabanay bay gar soo firisiyeen. Anigu may loobi wallaahi, taariikh madow ayay ahayd, yacni nin albaabka intuu furay kaala yiri wax qabsada waa shacabkaasa tii Puntland sanad kasta wayna raali gelinaynaa, kaalaya kaalaya wax isla qabsanno, dadkiina cilmiga leh ii keena. Laakiin subxaanallah markii dambe dadkaygii baaba xaal baabay u dalbadeenba, wax siduu yiraahaa hal maalin noqoto maal anba waxa la yiraa midgaan, war dadkayga waxaa lagu mashquuliyey dhibaatadu waa magac, war ninka albaabka inuu furay, shirar buu inii sameeyey, telefishinadii buu isu keenay, waa madaxweynihii ugu horreeyey wallaahi. Intan anigu laa siyaad bar ilaahay inuu xariiso marka laga yimaado, waa madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiweli Gaas uu ahaa, oo intuu soo fariisto gabooye ka hadlaba rasmiyan, intaasoo madaxweyne baa joogay imka Soomaaliya, ilaahay farmaajoba xataa muu ka hadlin, laakiin ninka ka hadlay keliya waxaa nin reer Puntland buu ahaa, madaxweynaha Puntland buu ahaa. Insha allahna waxaan jecelnahay diini oo aduguna ku dayo maalintii 10 December aa lahaydeen
waa sanad aan raali gelin inna gabooyaha dee waan kaa rabaa tahaa, ballan baa noo qaatay reer Puntland haddaad tihidiin. Waa maalin u ah waxaa la yidhaahdaa dadkayga, maalin waxaa la yidhaahdaa muqadas weeyaan oo Puntland u leh. Maalin baa na siisan maalintayada, waxaa naga rabnaa inaad wax iyaga na siisaan, inaad xafladii noo samaysiin, inaad calankayga yara masiinka haya meelaha babab iska lehleh Facebookyada, inaad Puntland intaa keentiin oo maa calankii Puntland ag dhigtiin, aad tiraan waa kaa waa kaa waa kaa yaa aan niyadda u dhistiin gabayo oo dhan adduunka meel kasoo joogo oo lagu farxo ayaa la rabaa. Waan ogahay reer Puntland waa raggeedii way samaynayaan wallaah. Marka insha allah waa niin rajaynayaan, waan iska baxayaa iminka horey u socda insha allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaa la yidhaahaa wax keliya oo tale keliya baan siinayaa reer Puntland, aan ka faa'iidaysanayaa. Waxaana jeclay dhallinyarta Puntland inta si fiican sheekada ay dhegeysato, iyo madaxdeeda iyo cid kastaba. Waxaa keenaya dhibaatooyinka ka dhacay imka labadii sanadeed ugu dambeysay Puntland ka dhacay, iyo caqabadihii ka dhacay, sababta ugu weyn waxay tahay ayaa ahayd waxa weeyaan shacabka ayaa hubka gacanta ku haysta, shacabka ayaa gacanta hubka ku haysta. Diini waxaa laga rabaa 4 sanadood soo socda, hadduu Ilaahay 8 sano la siina waa wanaagsan tahay. 4 sano waxaa laga rabaa shacabka Puntland guri kastaba inaa hubka yaala laga soo saaro, baaskooladaha inaa laga soo saaro. Waxaa la rabaa shacabka Puntland inuu isagoo aana hub haysan waxba haysan sharciisa ku wareego. Waxaa keenaya kufsiga, waxaa keenaya inaa la isdilo, inaa la istoogto, waxaa siinaya chance dadka shabaabka amba dhalinyarta yar iska qarqarxinaysa ee markasaba soo noqonaysa dadkan buuraha ku jira. Waxaa weeyaan shacabkii ayaa hubka gacanta ku haya. Taana waxaa awoodi kara inaa hubka laga qaado waa dowladda weeyaan. Haddaanay dadku intuu shacabka uu ku hayo gacanta ku hayo hubka, horumar weligeed la gaari maayo, horumar weligeed la gaari maayo. Xaqiiqa waan ka hadlayaa, waana iga talo imika anaka Somaliland, imika unbay hubku kusoo yaro noqday, laakiin intaana jabhada caar aan soo bixin burco Hargeysa waa iska wareegeysay, waa laga qaaday shacabkii oo dhan. Nin la yiraahdo Riyaala baa ka guray, qabiil kasta wuxuu hubkaaga keen. Dee maanta haddaa Soomaaliland haddaa maqashid qof baa la dilay, amba midi baa laga taagay, amba waxaa la yidhaahdaa bakoorad baa lagu dhuftay, dilkayga waa kaa. Laakiin dhinacina waxaa socota qofaa lagu dhuftay waxaa la yidhaahaa hub, qofaa lagu dhuftay batiikh. Waxaa imanaysa sheekadii markuu qof jaahila gacantiisa hubka ku hayo, inuu waxaa la yidhaahaa laandheernimo sheegto, inuu waxaa la yidhaahaa awoodnimo sheegto, inuu dulm sii socdo, in xaq masaakiina lagu tacadiyo, in maamooyin amba gabdhooyin iskuulkooda tegaya awood loo sheegto, iyo waxyaabaha loo sheegto. Waxa dhibaatadaasu dhan keenaya waxa weeyaan in hubka ayaa shacabka ayaa qeyb baa gacanta ku haysa. Xataa gulmudug lafteeda waxaa la rabaa inta lagu guro. Shacabka waa inay dowladda ay hubka gacanta ku haysaa, waa in aan la xiraa saraadiintiina sida imka loo sameeyey Soomaaliland. Markay saraadiinta diideen, inta guri lagu soo aruuriyey ayaa lagu xiray waxaa la yidhaa Hargeysa, waxaa la laba soo gala amba tankiga xagga yaalaba nafta inaga qaadaya, amba dadkiinu a soo qaadaan hubkay haystaan a soo dhigaan xaggan. Waxay noqotay qasab inuu shacabku soo dhigo, waayo nin kastaba waan ognahay inaku waxna mujtamac qabiili baan nahay, mujtamac qabyaalad ku socota baan nahay. Nin kastaba suldaankiisu maqlaa. Salaadiinta Puntland waa inaa gacan culus la saaraa, waa inay hubkay ay hayaan qabiiladooda iyo dadkooda iyo jilmiyadooda ay hayaan aan laga soo guraa. Anigu taasaan oran lahaa, diini gacanta culus saar si aa loo helo meel aanu dhibaato badan aanay jirin, gabar kastaba xurteeda u socoto, wiil kastaba xur u socdo, casaabada yaryar, caruur yaroo fooda aan aynay jirin oo awood cid u sheeganaya. Waata aniga taladeedu haddii cadnaan ay tahay, anu Soomaaliya maan arag, laakiin subxaana allah waxaa la moodaa inaan Soomaali ku dhex noolahay. Marka taasi waa iga talooyin weeyaan, waa iga nasiixad, waayo waa maalin aan jecelahay. Dad badan insha allah intuu gaaro inay madaxda ay gaadho, maana anigu iyo GYL waxaan nahay beela ka mid ah oo waxaa yiraa Puntland degan, ayaan magacooda ku hadalnaa oo aan fikirka iyo ra'yigayga ka dhiibana oo xuquuqdooda u doodnaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan si daacadnimo cadde nabaddii aan ka shaqeyno. Sax anigu nin reer Burca waan ahay, laakiin aniga nabadda reer Puntland aniga waa ii tahay sharaf, waayo anigu beri waxaan rabaa guri ka dhisto. Dee nin xididana waan ahay, waxaan doonayaa filad intay maada xagga ka dhisto. Dee ma dooni markaan filad imaada aan arko mid hubiya haysta. Waxaan doonayaa gurigayga intay la hibsido,
dhulkaygii hibsido iyadoo aanay cidnii soo dhexgelin, iyadoo cidna awoodii sheegin, iyadoo ma fahamteen. Marka aniga taasi waa iga talooyin xaqiiqatan, waa inay xukuumaddu shacabka ka qaadaa hubka inaanu nin keliya inaanu hub haysan. Ninka haysta waa inaa la xiraa, waa inaa jeel lagu tuuraa si ay dadka kale wax u qaataan. Haa, wallaahi aydar, ha maartay, wallaahi waan u eegahay. Waxaa la yidhaha magacii dini wala kanna, waxaa la yidhaha subxaana walaal, xataa sankiisi yara waan leeyahay. Yaa, ilkihii farana waa kuwan, yaa waa kuwaas, subxaana allah. Yaa, nin ma jeerteena baan ahay. Yaa, waan soo gahay anigu, dee waan lumay, waan lumay aanba, waan lumay. Yaa, inta kale gaweyma iga fiican tay lumaysaa. Yaa, yaa, anoo yar baan lumay oo burcada waa la afduubay. Nimanka waxaa la yidhaha isaaqiyo, nimanka gaweya xagaa tagan baa aniga iga afduubay. Yaa, xataa wejigaygii iyo shikirkaygu wuxuu egeyay nin waxaa la yidhaha MG caadiya. Yaa, yaa, carab baa tahay. Goormaa reer burco noqotay? Dee waxaan sameynaa, dee waan ku dhashay, waan ku dhashay, wallahi waan ku dhashay. Ma garatay, burca wax ka wanaagsan ma jiro. Reer burca waxay ku fiican yihiin, ay dadka ka fiican yihiin, waxa weeyaan waa qalbi nadiif yihiin. Maanta haddaan anaku cid isqabsano, maanta labaad wallaahi caadi, haddaan qof iswahweynna waddan kala marnaa ma isla hadlinba. Haddaan qof waxaa la yidhaha iswahweyno oo isdhexgalno, khalaas macasalaama, xagaasan kala marnaa. Qabiilku doonaa ka ahaado, reer burca waa lagu yaqaanaa, waa afkaasi leeyihiin, af mishaaro weeyaan, isla markiina waxa weeyaan dad qalbi fiican. Haddaa maanta isqabsatiin berito wala caadi baad tihiin. Ma garatay, burca meel lamida ma jirto. Siyaad Barre baa layahay u naxariisto, waxaa la oran jiray berigii hore. Siyaad Barre markuu joogay wuxuu doonayaa matalan intuu xeer soo dejiyo amba wax qaanuun cusub intuu soo dejiyo. Waxaa la yidhi marka ugu horreysa waxa uu qaanuunka la geyn jiray burco amba xeerkaas ayaa la oran jiray reer burcaa lagu eego. Reer burca hadday xeerka ka hor yimaadaan, ay mudaaharaad ka sameeyaan, ay nacnac la yimaadaan, siyaad bar waxaan jiray war meesha naga daaya baaka naga daaya. Reer burcaaba ka xanaaqay, waayo waa dad qalbigoodu nadiif yahay. Wixii way diidayaan kaash baa lagu diidayaa, jeelka caadi way tegayaan, dhib ma laha. Liintaasi way iska cabin, imise reer burca baa la xiray oo sidiin daaya laga tuuray, waa caadi bay u tahay annaka jeelkan iyo waxan iyo waxa. I don't care, waxa weeyaan un afkaaga yaa la xirin, xuriyat alqowl. Yaa, marka waxa weeyaan anigu talooyinkaasaan anigu siiyey. Insha allah waxaan jeclahay madaxda hadday cid aniga iyo xagga naga daawanayso facebook jiwaale ku jirto oo ka shaqeeya dowladda Puntland, fariinta aan usoo gudbiyey madaxweynaha diini iyo fikradda aan usoo gudbiyey in waxaa la yidhaha insha allah la gaarsiiyo, oo waxaa la yidhaha aan aragno Puntland nabad ah, Puntland horumar ah, Puntland oo carabta dhaafaysa iyo cid kastaba dhaafaysa, meel qaxooti loo codsanayo, meel waxaa la yidhaha cimaarado waaweyn ka dhismayso. Waxaasoo dhan wuxuu ku imanayaa waa nabadda iyo hub la-aan meesha markay jirto. Imika yurubta aan joogna aan marmarayno, nin arki maysid nin hub sita, nin mindi sita, nin wax sita arki maysid. Nin kastaba isagaa ka shaqeynaya, haddaa lagu arko xabad yaro baaskoolada, ninka shacabkii baa la shaqeynaya dowladdii. Dowladdana haddaanay lala shaqeyn, weligeed horumar gaarmayso. Soomaali waxyaabaha ku xun tahay waa mucaarad, mucaarad aana fikir soo gudbinayn, mucaarad aana ra'yi soo gudbinayn. Wuxuu diidsan yahay ma orne, waa waxa waan diidayey waxa ku beddel ma hayo. Wuxuu yaqaanaa uun diini waa qof xun, wadaeku wuxuu ku xun yahay. Imikaabu yimi, imikaabu fariistay 15 misigaabu joogi, maay maaha maaha, ninkaa buuran, ninkaa jarirta u eeg, ninkasa. Marka waxa weeyaan dadku yacni ma oranayaan war ninkan haddaa mucaarad a ku tahay fikrada keen. Okay, mucaarad waxaa ku tahay wuxuu qalday, waxaan u qalday, waxaa ku sixi kartaa, waxaa fikrada soo gudbin kartaa dowladda, waxaa saasaa loola shaqeeyaa. Laakiin ninka caamata Soomaali marka laysku yidhaaho Soomaaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, ahaato waxaa la yidhaha xamar ha ahaato, meel kasta ahaato, innaka mucaaridiinteenu mucaaridiin maaha, waa mucaarid qabiil. Qabiilkaygii waa qabsan waayo, anu mucaarid baan ahay. Xataa oran maayo waddaa xun, xaggan baa xun ma oranayo. Is oran maayo madaxweynaha bal war arduu runta u sheego si sharaf leh mucaarid u noqo. Weligii maan arag anugu taa noolaa imta kitan facebookida ku jira intan daawanaya mucaaridiin Soomaalina mucaarid saaxiya. Qaad bay cunaan, qaadkaa markuu murqaamo
ayaa wuxuu iska dhex arkaya madaxweynihii magaalada, haddii Soomaaliland tahay, haddii Puntland tahay, haddii ciddaad, wallahi cadiim, waxa arkaysaa isagoo barqaasan shir buu soo fariisanaya. Wuxuu bas wuxuu eedeynaya waa madaxweynihii, wuxuu ku eedeynaya xal ma hayo, isaga laftiisii baana xal hayo. Waxa marka wax eedeynaysid waa inaad xal haysaa, ma fahamtay? Mathalan adigu farmaajo baa mucaarad ku tahay, waxaa ku tahay mucaarad, waxaaya waxaaya waxaa okay, waxaa xala waxaas iyo waxaas iyo waxaas ma jirto. Mucaarad Soomaali ah weligii anigu maan arag oo xal haya. Mucaaradku amba waa mucaarad qabiil ahaan kursi buu doonayaa, amba waxaa la yidhaahaa lacag buu yara rabaa, amba waxaa la yidhaahaa dan isaga gaar u ah buu rabaa, khaas u ah shacabka muu shaqaynaya. Mucaaradka Soomaaligu shacabka muu shaqeeyo, taa aan ogaano. Marka waxaan oran lahaa, waan arkaa dad badan oo diini mucaarad ku ah, war diini afar cushee buu joogay. Hadduu federaaliga isagu wax ka diidsan yahay, waxa weeyaan isaga laftiisa hadduu mucaaradku yahay xukuumadda federaaliga, inuu wixii saxdaa uu sheego oo si wanaagsan loogu sheego. Waayo aakhir shay waxaa la rabaa waa watan, waa dowlad baa rabaa. Waan war silicnay, haddaan Soomaali nahay, qaxooti baan ku waalanay, caruurteena bad bay ku dhimatay, waxaa la yidhaahaa carabna, waxaa la yidhaa maalinkasta waxay noo soo dhiibaysaa bahal yaroo laisku qarxiyo. Afartiina cas ee waxaa la yidhaahaa shabaab ay amba daaciskii ay lacag yar u dhiibayaan, waxaa la yidhaahaa waa is qarxinayaan, ma garateen? Marka waxaa la rabaa si wanaagsan inaa wixii hadda mucaarad ku tahay wixii aad soo kordhisid, ma fahamteen? ninka laftiina dadkan iga daawanaya Facebook, war ninkan mucaarad waxaa ku tahay, waa inaa isweydiisaa. Anigu mathalan iminka mucaarad waxaan ku ahay Muuse Biixi, dee Muuse Biixi sababa mucaarad ku ahay, way jirta afar jeer ba ka hadlay mucaarad waxaan ku ahay saas iyo saas iyo saasaan ku ahay, xalkeedu yaa Muuse Biixi waa sidaas iyo saas saas, ma fahamteen? Marka waxa weeye mucaaradnimada waa inaa garataa waxay tahay, waxay usuulkeedu ay tahay. Mucaarad maaha anigu jaakeed inta soo gashado, bahal yaroo cunuqana aan soo gashado, muraayadna inta soo qaato, aan iska dhigo waxaa la yidhaahdaa nin cilmi leh nin aqoon leh. Maaha, aqoontaada iyo cilmigaagu waa inay waxtaraan. Haddaan ummaddan waxtarayn, haddaan horumar u bixinayn, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Mucaaradnimadu marmar bay waxaa la yidhaahaa jarkaa tuurtaa hadday kasii bado taxad. Waxaa jirta mar aa mucaarad aa ku tahay shaqsi, iyo mar aa waxaa la yidhaahaa mucaaradnimadaadu dowladda ay burburinayso. Marka dowladda burburinayso waa inaad dib ugu yara noqotaa, oo danta waxaa la yidhaahaa mujtamaca amba mujtamaca aad degan tahay aad ka fikirtaa, hadalkan aad leedahay amba ficilkan aad ku dhaqaaqaysid ma wax dhibaato wax maxuu keenaya. Aniga waxyaabaha aad iyo aad aan ugu damqaday waxay ahayd berigii uu farmaajo uu carabaha ku yiri anigu ma doonin inay carabona soo dhex galaan, inay carabona soo dhex galaan anagu ma rabni, ayuu yiri. Waa madaxweyne okay, adiga haddaba mucaarad ahaan waxa lagaa rabay, marka hore ti ku teegaar, ha u jibin cadowgiisa, ku teegaar hadhu tuure, markay muddo soo wareegto mawduuca ka hadal. Warniyahow waxaas waa qalad bay ahayd, waxay ahayd saas iyo saa samaysid bay ahayd, oo saas iyo saasaa ku habooneyd. Laakiin maadaam madaxweynuhu amar u dejinayo oo dadkii hoose ay ka shaqeynayaan, dhibaatadii leedahay. Matalan imika Seyid Diini oo kale, hadduu waa madaxweynaha Puntland, hadduu isagu amar uu bixiyo oo dowladda shisheeye uu la shaqeynayo amba dad kale uu la shaqeynayo, waxa weeyaan shacabka iyo waxaa la yidhaahaa baarlamaanka iyo cid kastaba inay marka hore ku teegaarto, hadduu qalad yahay amba hadduu sax yahay. Kabacdi markay uu wixii aa loo fuliyo isaga uu rabay inaa si aayara loogu sheego, la yidhaaha eeg waxaasi qalad weeyaan, la soco hadhu tole, waxa dhibaato ka yimaada adiga ka mas-uula, anagu waa kuu sheegnay, ma garatay? Baritoolena ninkan waa nin tegaya, nin sii joogaya maaha, nin sii joogaya aslanba maaha. Marka wuxuu qaladkii uu sii galay intaanu sii tegin baabuu sii garanaya. Marka waxa weeyaan Soomaaliya amba dhalinyarta mutacalimiinta ah, waxa weeyaan inuu qalinkeena iyo fikirkeenu meesha wanaagsan uu eego oo wixii wanaagsan uu ka taliyo. Haddaad joogtid Soomaaliland, haddaad joogtid Puntland, waayo nabaddu waa wax qaaliya. Caruurteenu nabad bay iskuul ku tagtaa, caruurteenu jaamacad waxay ku tagtaa nabad bay ku tagtaa, xaaskaagu maamada yaanyada iibinaysa ee miskiinada caruurtooda shaqaysanaysa nabad bay rabtaa. Haddaa mucaaradnimadaadu ay gaarsiinayso markasaba dagaal sokeeya, maaha mucaaradnimo, waa nacasnimo, ma garte? Waxaa la yidhaahaa dowlado sax qabyaalad waa nahay, laakiin badankeena Soomaalidu waxaanu badanahay maanta dowlado loo codaynayo madaxweynuhu aanu muddo afar sa wax ka badan aanu sii soconin. Marka innaka waxa weeyaan inaan wanaag aan ka shaqeyno. Ninkan hadduu xun yahay maanta, afartiisa sano markay dhammaato codkaasaa ku ridaysaa, na dhaaf, bay bay, maca salaama. Intaasu baan anigu leeyahay.
sheekooyin badan baan iska galgalay. Laakiin soomaali waa dad walaalahay, anu nin qurbaha ku koray baan ahay. Intaas sanado dowladda dhisnaa waan arki jiray, sida dowlad madaxweyne kaliya u taliyo, dowlad waxaa la yidhaahaa sanad kasta muddo kasta la bedelo, intaba xaadir baan ahay. Dowlad federaali ah macnaheeda anigu waan aqaanaa. Dowlad waxaa la yidhaahaa nin iska leeyahay ama famili iska leeyahay u taliyo, waan aqaanaa. Marka waxyaabaha khibradda aan iska yar leeyahay aan ku yara ararkay, macnaha anu siyaasi ma yihi, laakiin aragtideyda aan ku arkay inaan ummadeeda usoo gudbiyo ayaan jeclahay mar kastaba. Ma fahamteen? Marka Puntland iyo Bashaala cidna ha joojinina, xaasidkiinu ha jabo, cadowgiinu ha jabo, ciddii naga soo horjeegta ha jabto. Maanta waa farxaddiinii Bashaala, laakiin maanta idana xasuusta yaa amba maalin baan leeyahay. Hambalyadeeda rabaa iyo calaamadeeda saarta maalintaan, nacnac ma la rabo. Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin, wa jazaakum llah. Waxaa la yidhaahaa bahalkii ilaahay ni daayo ma garateen. Asalaam, aad iyo aad baa ina jeclahay Puntland, FIFA, cid kastoo maanta caytamaysana down. Hata ninkan hani ugu noqotay lof kufsibu soo qoray laan tambaliyo, war maanta waa qofka soo qacaaya Puntland. Blog baan ka saaraya bejka, bejka maanta waxaa u sarreeya Puntland baa u sarreeya. Xaqiiqa waa ka blog ku dhuftay naanta maanta car ala soo qaada Puntland, car car ninka soo qaada Puntland maanta MG-ga waxaa la yidhaahaa libaaxyada car maanta la soo qaado. Aad iyo aad u mahadsantiin, macasalaama kulligiin.